بسم الله الرحمن الرحيم كلن وناكسن قد بدو قمهم سن ورق سومالي دي عالم كوحاو قدرون وسيركة ترسن كوغو سامين تبادن حكومة رئيس الوزراء غير رهقاميو وحاو شيقياين وصور تقل هدا يهي حلكين وإساقاتاقو سبب لحرير تايني فرقلين أي كوهيان حبنك شقية حكومة دو كترسن يهي حكو سابسان اياني دين هينا bandowgii la hadalhayay oo ugu dambeyn lagu soo rogay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho saameynta ka dhalan kartay warar soo kordhay ayaan idin hayna Soomaalida bandow ma ka bixi kartaa xilligan kiisas hor la ayay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ku dhawaaqday oo cudurka corona ah baqdinta way sii korortay markan 24 saac ka hor ayaan baahinay warbixinta ay wasaaradda caafimaadka hadda sheegayso shir degdeg ah oo ka dhacay filla Soomaaliya madaxweyne Farmaajo oo walaac ka muujiyay cudurka corona iyo sida laga hortagi karo xilibanay wasiiro dacwad lagu soo oogay iyo fadeexad ka taagan ka qayb qaadashada dagaal beeleed maxaa xaalku u noqon doonaa masuuliyiinta ugu sareysa Hir Shabeelle oo degdeg isku karantiilay kadib marxuum Qaliif Muumin Tooxo oo cudurkaas u dhintay saacad ka hor lana kulmay masuuliyiintaasi maalmo ka hor mid ka mid ah xubnaha sida aadka u mucaarada nabad iyo nolol oo weerar afka ku qaaday hanaanka maamul ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Dhuusamareebna waan idin hayna Axmed Ducaale Geel Laxaaf oo ugu dambeyntii xilka ku wareejiyay dhigiisa Axmed Qorqor hoggaamiyaha dooran ee Galmudug qodobka dibadana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan idinku soo gudbin doonaa dalka Ruushka oo sheegay in uu dadaal ku bixinayo sidii nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa qaybo ka mid ah waddanka Syria u diyaar garoobay qodobadaas oo faahfaahsan taariikhdu waxay ku beegan tahay 13ka bisha 4aad ee April sanadka 2020 warkii oo fitsan aan ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa la soo sheegayaa in bandow ay gashay taas oo la leeyahay dawladdu waxay ku dhawaaqday bandowgan oo xilliga habeenkii noqon doona taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Xijaar ayaa shaaciyay in dadka si laga badbaadiyo qatarta COVID-19 dawladda federaalka ay go'aamisay laga bilaabo fidnimada 4-15 bishan ku beegan 2020 in magaalada Muqdisho lagu soo rogo bandow ka bilaabanay 8 fidnimo kuna eeg 5 subaxnimo. General Cabdi Xasan Xijaar wuxuu sidoo kale sheegay in bandowga uu saameynayo isku socodka dadka gaadiidka ganacsiga marka laga reebo dukaamada cunnada qalalan laga iibsaday xarumaha caafimaadka sida farmashiyaasha iyo isbitaalada. Taliyaha booliska waxa uu kala sheegay in qiimeynta joogtada ah ee lagu sameynayo xaaladda faafitaanka cudurka COVID-19 laguna go'aamin doono wax ka beddelka bandowga. General Cabdi Xasan Xijaar ayaa sidoo kale dadka ka codsaday inay bandowga u hoggaansamaan si buu yiri dadka laga badbaadiyo cudurkan khatarta badan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay 4 soo horle oo cudurka corona ah iyadoo 4 qof ee wasaaraddu shaacisay 24 saac ka hor ay baahisay shabakadda wararka maanta. Xogtan ayaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawzi Abikar Nuur ay sheegtay waxa ay wararka maanta ogaatay 24 saac ka hor inta aysan wasaaraddu ku dhawaaqin. Dadka cudurka laga helay waxaa ka mid ah Dr. Ibrahim Guuleed sida aan horeba u ogaanay, kuwaas oo 15 qofood oo baaritaan la mariyay galabnimadii Sabtida ahayd ee toddobaadkan. La leeyahay 4 ka mid ah ayaa laga helay oo cusbitaalka Martini ayaa lagu baaray. Dawladdu waxa ay hadda warwar ballaaran ka qabtaa caabuqa corona iyo weliba faafitaankiisa, waxaana laga cabsi qabaa in meelo kala duwan oo gobollada dalka uu gudbi karo cudurkan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka walaacsan sida uu yahay shacabka Soomaaliyeed iyo badqabka caafimaadka iyadoo aanay weli ku baraarugsanin buu yiri dadka Soomaaliyeed halista faafida cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa waxa uu warkan ka sheegay kulan talawadaaga oo ku saabsan xaaladda caafimaad mid dhaqaale iyo tan bulsho ee dalka, kaasuu la qaatay culimaadiinka, dhaqaatiirta, ganacsatada iyo madaxda hay'adaha dawladda ee qaabilsan caafimaadka, wacyigelinta iyo dhaqaalaha.
madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan saameynta cudurkan safmarka ah uu ku leeyahay nolosha dadkeenna ka dhageystay wasiirka caafimaadka Fawzia Abikar Nuur, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Maareeye, wasiirka ganacsiga warshadaha Cabdulaahi Cali Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay sidoo kale qaar ka mid culimaadiinka Soomaaliyeed, waxaana la go'aamiyey in wax kasta oo lagu dadaali karo badqabka caafimaad ee dadkeenna in la sameeyo. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo xubnaha uu la kulmay inay xoogga saaraan sidii loo waafajin lahaa ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka iyo fududeynta culaysyada nololeed iyo midda dhaqaale ee ka dhalan karta dadaallada xakamaynta cudurkan. Waxaana la arkayay mas-uuliyiintan kulanka yeeshay in ay kala fogaayeen oo miis iyo kursi qof walba uu fadhiyey, iyadoo afkana uu maaskarada ugu duubnaa ama marada badbaadada ee cudurka korona lagaga badbaadi karo. Wararka coronaviruska ayaan weli ku guda jirnaa iyo weliba gudaha Soomaaliya ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xaalad cabsi ah ay ka taagan tahay halkaasi. Qatarta cudurka COVID-19 ee magaalada Jowhar ayaa korortay kadib markii shalay Axadii uu geeriyooday. Xildhibaan Khaliif Muumin Tuxu oo ahaa wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi, madaxda ugu sareysa Hirshabeelle iyo wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaas ayaa iskarantiilay kadib markii ay xaqiijiyeen inay la kulmeen wasiirkii xanuunka laga helay ee isagu geeriyooday saacada ka hor. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa xaqiijiyey in Hirshabeelle uu ka jiro walaac badan oo ku aadan xanuunka COVID-19. Guddoomiye Barre waxa uu shaaca ka dhigay in mas-uulka geeriyooday uu si caadi ah kulamo ula qaadanayay golayaasha fulinta iyo sharci dejinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xaaladda cabsida ah ee ka taagan magaalada Jowhar ay tahay mid ballaaran oo magaalada ay ka xiran tahay cirka iyo dhulka, Al-Shabaabna ay hore mas-uuliyiinta iyo weliba ciidamada ka joojiyeen isticmaalka waddada xiriirisa Muqdisho ilaa Jowhar. Wararka coronaviruska ayaan intaas uga gudbeenna daawadayaal, bal markana magaalada Dhuusamareeba wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay munaasabad kooban habeenimadii xalay, waxaana la sheegay in xilka uu ku wareejiyey Axmed Ducaale Geellaxaaf samigiis Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, xildhibaanna ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa Galmudug madaxda cusub ee maamulkaasi qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta. Ayaa waxaa la sheegay in khudbado u badnaa kaftan iyo weliba siyaasadeed ay ka dhaceen. Axmed Ducaale Xaaf ayaana si rasmi ah xilka maamulka Galmudug ugu wareejiyey madaxweyne Qoorqoor, kaas oo ah madaxweynaha dooran, balse xafladda caleemasaarkiisa dhowaan ay dhici doonto. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, waxaana dad ku sugan magaaladaas ay sheegeen in hadda Galmudug ay israacday, islamarkaana ay rajo ka qabaan madmadowgii jiray in lasoo afmeero. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug waxay sheegeen in sida ay hadda wax u socdaan ay taageersan yihiin, iyadoona Axmed Ducaale Geellaxaaf dhaqaalaha loo ballanqaaday uu hadda qaadan doono, islamarkaana uu ka tanaasulay wax kasta oo muran iyo weliba khilaafaad abuuri karay. Qaybaha dambe ayaan soo gaarnay warbaahinta, bal markana aanu fiirino xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen hurinta dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay guddigii madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay xalinta dagaal beeleedka Walaweyn ayaa waxa ay ku faafiyeen sida ay wax u dhaceen iyo waxa u qabsoomay. Guddigan ayaa qoraal ay soo saareen, waxay ku sheegeen in colaadaas hurinteeda ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xafiiskeeda xireelaalinta isha ku hayso. Dacwad ayaa lagu soo oogayaa sida la leeyahay xubnahaas dagaalka hurintooda ka qayb qaatay. Guddigan ayaa sheegay inay baaris ku sameeyeen oo ay ku ogaadeen in maamulka ka jiray Walaweyn uu ka qayb qaatay colaadii ka dhacday halkaasi, islamarkaana uusan gudan mas-uuliyadda maamul ee degmada ka saarnayd. Waxaa guddiga warka ay soo saareen lagu yiri in Muqdisho loo soo kaxeeyey guddoomiyihii degmadaas Maxamed Siidow
oo shaqada laga joojiyay isla markaana ciidamada booliska Soomaaliya ay baaris dhameystiran ku sameynayaan dowrkii uu ku lahaa gabad faladii dhacay gudaha degmada Walaweyn iyadoo natiijada ka soo baxda loo gudbin doona maxkamadda awoodda u leh baa la yiri warbixinta ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay in gudaha degmada Walaweyn ay ka dhaceen dambiyo isugu jira dhac barakicin iyo kufsi ayna jireen isbaarooyin yaalla gudaha degmada Walaweyn oo ay dhigteen maleeshiyaadka beelaha oo ay colaadu ka dhaxaysay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa amray dhawaan in xoog lagu joojiyo oo awood loo isticmaali doono cid waliba oo loo arko in ay dadaal iyo waliba tigaad ku lahayd dagaal beeleedka Walaweyn isagoo sheegay in wixii hadda ka dambeeya sharciga uu shaqeyn doono dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa lagu eedeeyay in uu san lahayn hanan maamul oo dhameystiran siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuuna cabdiraxmaan cabdishakuur sheegay in shacabka ay maanta filanayeen madaxweynaha inuu ka hadlo xaaladda adag ee dalka uu marayay inuu dejiyo laabta cabsida ka buuxda ee dadka Soomaaliyeed warwarka iyo jahwareerkana uu sababay cudurka corona inkastoo madaxweynuhu uu 24 saac gudahood laba jeer kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ka hadlay haddana sidii loo baahnaa ma uusan dadka u laab qaboojin ayaa la leeyahay dayac iyo daryeel xumi ba'an ayaa laga soo sheegaya cusbitaaladii iyadoo dalkii oo dhan uu hadda wajahayo corona in uu ka farabadiyay saameyntiisa halista coronavirus waxaa la mid ah hoggaan xumida dalka haysata ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur allaha inoo yasiro ayuu warkiisa ku soo gabagabeeyey waana mid ka mid ah nabad iyo nolol mucaaradka sida weyn u dhaliila qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fuusi Abikar Nuur ayaa laga yaabaa in ay iska casisho xilka wasiirka ee xukuumadda ay ka hayso kadib markii ay shaqadeeda wasiirnimo ka qabsan weysay sida warka ay u tiray xubno aad ugu dhow ra'iisul wasaare qeyre si gaar ah Yaxye Cali Ibrahim Yaxye Hareere ayaa waxa ay sheegtay oo ra'iisul wasaaruhu qaraabo dhow yihiin inuu faragelin ku hayo shaqada wasiirnimo Fuusi Abikar Nuur ayaa ila madax bannaan waxa ay sheegeen oo ay arintan la wadaagtay in haddii ay iscasisho laga yaabo in la xiro laguna eedeeyo musuqmaasuq sidaas awoodeedna ayay u joogtaa shaqada iyo xilka ay hayso iskuna ilaalinaysa sida ay tiri 15-kii bishii November 2017-kii waxaa wasaaradda gargaarka iska casishay Dr. Maryan Qasim wasiirkii gargaarka oo sheegtay in shaqadii wasaaradda ay ka socon weysay dhalinyaro u abaabulan qaab qabiil isla markaana ka shaqeysa xafiiska ra'iisul wasaaraha haweenka wasiirada ah ee xukuumadda qeyre ku jira ayaana inta badan cabasho ka ah mas-uuliyiinta aadka uga agdhow ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo qaarkood ay isku beel yihiin inkastoo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Qadiije Maxamed Diiriye ay tahay faylasuuf dhanka nabad iyo nolol aad tiir lama ilaawaana u ah bal markana qodobka dibadda ayaan eegayna dowladda Ruushka waxay sheegtay inay ku dadaalayso in la xad sidii ay ku heli lahayd xasilooni waarta oo laga soo dumo qayba ka mid ah wadanka Siriya ilaa 9 sano ee la soo dhaafay waxaa ka jiray qulqulatooyin dagaal oo dawladda madaxweyne Bashar al-Assad iyo waliba canaasirta mucaaradka ku ah ay ku dagaalamayeen dalkaasi Dimashqday quruxda badneyd ayaa isku bedeshay bahal galeen oo xitaa eeyaha ayaa ka cararay waxaana magaaladaas ay isku bedeshay caasimada Siriya meel bahal galeena dagaalada ayaana joogta kaga dhaca wadankaasi gudahanna daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka intaan wararkan oo kale dib isku arki doono nabadgelyo